غار كميدا مشرحين تا اوترتمي يحلك مدحتين مدى مامولك بوتلان ايا وحا اي صوصارين مانتا ورسحا فضايد ايوغاها الليان اركتدو دو كؤا دن رجدا اي قابكا ايو اركان دورشدا صوصو تا واربحين تا وركا وحا ينوصو دري وريه نسعيد صونا إن كبدان لواتن مرشح وكميدا مرشحين تا بنتلان اترتمي يهو رانتا سندكا لباكون يسقالي طبان oo maanta shir ku yeeshay magaalada Tanger oo caasimadda Puntland gaar ahaan hoolka hay'adda cilmi-baarista Puntland ee BDRC waxa ay shirkooda ka soo saareen dhowr qodob oo ku saabsan guud ahaan arrimaha doorashada ee Puntland waxa ay sheegeen murashaxiinta inay isku raaceen la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii isbeddel dhaba uu uga dhici lahaa Puntland doorashada nagu soo wajahan sidoo kale murashaxiintu waxa ay ka digeen faragelin lagu sameeyo doorashada iyo habka ay u dhacayso afayeenka golaha murashaxiinta Puntland Dr. Aden Muhammad Ciise Gaadale ayaa shirkooda oo badi saxaafadu banaanka ay ka joogtay markii uu soo dhamaaday waxa uu la hadlay warfidiyanka maanta oo ay tahay 22ka bisha December sanadka 2018 waxa PDRC oo garow ku taalay isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 8 bisha January waxaanu ku heshiinay dhamaantay oo isku waafaqsanahay nooc walba oo musuqmaasuqa oo Puntland ka jira inaannu la dagaalanno si wada jir ah oo dalka musuqmaasuqa ragaadiyay aanu ka noqono dadkii tirtiri lahaa Ilaahay haduu yiraahdo waxaanu labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaannu ka sameyno si wada jira iyo si kali kaliya intaba inaan u qabanno waxaanu kala isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digeyno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaana oo daahfuraana oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax banaanaato waxaanu kala oo aanu iyadana isla ogolaanay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta ee mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta oo dhan ama qaar kood wixii hadba ka qayb gali kara barnaamijka waanu soo dhaweeyneena waana dhiri gelineena waana isla ogolaanay waxaanu ugu baaqayna dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland inay aad noogala shaqeeyaan doorashada inay ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalad ah oo hufan oo daahfuran oo wada shaqeyn leh aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhinaca kale waxay murashaxiintu ay kulan la qaateen qaar ka mid ah haweenka Puntland kulankaasi oo markii uu soo dhamaaday warbaahinta markala uu la hadlay afayeenka golaha murashaxiinta Puntland Dr. Aden Muhammad Ciise Gaadale qayb ka ugu firfircoon ee bulshada ee nala mid yihiin waa hooyooyin waa walaalayaal waa xaasas waa dhinac walba waa gabdhaha yagi marna nagama hari karaan meel walbana waa ku wada jiraynaa hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay shacab weyne iyo hadday tahay talo waxaanu isku waafaqnay oo annaga halkaa noo taala kaalinta gabdhaha inaanu isku waafaqsannahay gaar ahaan dowladda soo socota ay qayb mugle ka qaataan wixii xaqoodii inay ka helaan hadda arrimaha socda oo haddii annagu aanan qayb ka ahayn oo madaxweynaha hadda jooga uu magacaabay oo hadda annagu wax yacni maxaa ku ilaalinaa lakalama tashan talooyinka dab aan soo jeedinana aan la aqbalin weli waxaanu leenahay gabdhaha xaqoodii ha la siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan u soo dhaweyneynaa aad baan u soo dhaweyneynaa kelmadda ay noo dhaheen murashaxiinta ee maqaayaha iyo qiimaha badan waxaana kelmadda dumarku ay maanta qahayaa waxa weeye in isbeddel rasmi yimaado sababtoo ah muxuu ahaa anigu waxaan ka hadlayaa
qaybta aan ka soo jeedo oo haweenka ah. Dowladdan hadday jirtaa waxay xaqirtay bulshadii ugu xoogga badnayd ee lafdhabarka u ahayd qaranka markaa la yidhaahdo Puntland la yidhaahdo oo ah hooyadii Soomaaliya ah oo hooyadii isbeddelka ahayd oo hooyadii keentay ahayd Soomaaliya iyadoo laga quustay dowladnimada laga quustay u ahayd maxaa la yidhaah lafdhabarka u ahayd. Waxaan ka rajaynaynay madaxweynaha inuu ifki organ ay dowladdani leedahay inuu ku daro hablaha ku daro guddiga khilaafaadka ku daro baarlamaanka 20-kii kursi ee gabdhuhu ay lahaayeen inuu ku sii daayo isimadii isagoo ah maxaa la yidhahdo isagii xukuumaddiisa ay yihiin policy makerskii dowladda ay yihiin oo ay ku leeyihiin maxaa la yidhahdo awoodda ugu badan iyaga leeyihiin. Guddigii khilaafaadku ka reebay markuu arkay inay haweenkii aanay waxba haysanin isimadiiba ku sii daayay oo ix sameeyey oo nin waliba wiilku adeerka wahaye in adeerkiis iyo walaalkii iyo ku sadogo waxa soo qabtay ma aha wax qarsoon ma aha waxaa la jabiyey dastuurkii qaranka Soomaaliyeed baa la jabiyey. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed dhammaan intaan leegnahay waxaanu rabnaa every province Soomaaliya ka mid ah inay keenaan xaquuqdii haweenka ay keenaan. Sucid Soona Karsan TV Garowe.